أركمد الدلالك عربت هي ودن كإسرائيل أي جاري هشي سيكون أتشينيان حرير كود حي الله بدأ الدل وحنا عرين تاسيد بدأ كري حي مدح وينها وقت جيس الدبا ضي الدل كمريك كتراب هذا بعرين تاسي وري على فهذا يا حبنت فلقين تورك وحكة جويدي يي شيخ محمود أحمد دلمر آه فلقية بريجة دحقة سامين تدو حوي يقدر لنا ده وحنا ووح مركيبا مقضى waxna waa wax ka yihiin shadu ay soo baxaan waxa laga yaabaa imanka dhowrka bilood ama labada sabab soo socda wax badan oo muuqda oo isbedelayaan iman laakiin waxa weeyaan marka horeba wadada laga anbaqaaday ama goobta laga guuray ayaa dee su'aal ka taagantay waxa weeyad Israa'il wadamadan imanka la yeelanayo aan xidhiidhka ama la aan ilaaqad yeelan oo istaxgalo ودم الشعوب تدو حلويدية معها ودم انت حكومة يسا ايقو انك قاران ايقو سيدي اي لن نقوتو اما لو ونكسرات ايام باين ايام باين هالك الدوية دا كالا دي يعني لعزين ايا اما دادك اقوانتو دا ايو عدكو دا ايقايو دادك اللويدية صح واني سوروبين مثلا ايقلان اما فرانسيسك اما مريكنك yuro baxayna mareeku iska gaaro go'aan u dhado falastiiniintan itiraafaya ama qudus baan u way laga raaysan dadkoodii bay qadarinayaan halka waxa weeye waxa la gaaray niman madax oo xukumaya dadkaas oo aan dadkoodii weydoonay raali ma ka tihiin maxaynu yeelaa mashruuca aan la sameyn ayaa la gaaray waa arin waa gacal uur ku jirta shucuubtan bagaranaysa aan la weydiinayn tala la weydiinayna way arkeen inta la weydiinayn ma hadli karaan laakiin waa dheri hoosta ka karaya waxaa laga yaabaa markaa saameynteedu maanta inaan imane maalin dambe ama sanado dambe ay timaado ciil qab baana jira dadkan shucuubta carabta ay qabaan leeyihiin yaani maalin bastana lagu soo durko in qadeedii falastiin ba khasaare ugu weyn u soo gaaray waa saameynta ugu weyn waxa weey falastiin arinteedii waa la ilaaway quds oo ah yaani magaalada ama yaani meesha ugu qiimaha badan ee makkah iyo madiina ka yaani ku xigta ahamiyadda marka la eego muslimiinta oo dhan marka taas aan carab u nahayn sax shucuubtaas oo dhan miil bay qaban ciilkaasi waxa uu isu bedeli doono aya saameynta noqoto talaka waxa laga maanta inaan la ogaanayo sanado kadib ay muuqato way xilligan waqtigan xiriirkan maxaa keenay bayn oran karnaa isla tan qadiyada falastiinna maxay ka bedeli kartaa ama maxay saameyn ku sii yeelan kartaa xilligan waxa keenay waxa weeye marka badalan Pakistan ama Indonesia oo kale wadamada caynkaas lagu la dhicimaayo sida yeela madaxweyne Faransiiska ama ra'iisul wasaare Ingiriisku kuma oran karo Malaysia ama Indonesia ama Pakistan kuma oran karo sidaasaa liidinka doonaystaa yeela sax laakiin xukuumadda carabta maanta jirta saa waa lagu la dhici karaa waa lagu oranaya iyaguna iyagu oo dantoodii eegaya oo yaani xukuumad ahaan iyo talisaan inay u jiraan kama hor iman karaan madaxweynaha Mareykanka ama madaxda Yurub way dadkoodii ayaanay oodo u kala oodo dhacami u dhaxeeya xiriir baan jiray imanka Iran oo kale laguma odhan karo sida hayeelin way waxa isku xiran dadkii iyo dawladdii waa dad wax dooranaya waa dad wax ridi kara waa dad soo bixi kara oo maxaan ku dhadaysay yani la tahay cabiri kara halka laakiin cag weyn baa saaran dadkii badaxa ka saaran marka waxa keenayaana waxa weeye xukuumti ama dawladihii ama talisiyadii yaani hoggaaminayay wadamada carabta ayaa sidaas u arkay dantooda inay ku jirto xaggana marka waxa weeyaan nin isna soo baxay siduu doono yeelaya ama siday la noqoto yeela waaba kadib imika tegaya labadii ayaa iswaafaqay yani masalan waagii hore waxaynu arki jirnay maynan inoo may muuqan jirin
cadaadiska iyo muqooninta lagu hayo dawladaha laga xog weeyay laakiin imka dib yadu cidu la arkayso ayuu af buuxa ku lahaa yani dhaxal ninkala dhaxalka taajka ee Saudi Arabia uu lahaa sida yeela soo ciyaar intaa bixi lacag baanu idinku nagaga baxda aanu idinku laalanay keen tacaban naga kii baxay marka waxa weeyaan mar haddii aan isku xidhnayn dadka iyo dowladda xukumaya waxa weeye meel laga soo galo ayaa la helay ta Israel qadiyada Faransi فلسطين هيك بدي كده والله قدده فلسطين دي إله بالله ده هي لكن هو ويه ان وهي كبدليسا لا بقى لا مش اسكو هي وفلسطين فلسطينيين دول كودي لا قاتاي دد كودي عدادس لاغو هيو حكومه يعني متشاء وهجاكسن ان لو اغلن ياشان دل كودي اني كتليان ان لو اغلن sababtuna waxa weeye way tola yihiin cid u heelisa ma hayaan kuwii u heelin lahaana waa kuwa maanta iyagu yacni la safan ama la xidhiidhaya oo tadcaarta la yeeshay Israa'iil marka waxa weeyaan halkana Israa'iil di waxa haysta waddankii ugu xoogga weynaa dunida laaba xoog leh ayaa biduuni qeydin wa shard waxa alla yaala shuruud ay soo ku xidheen wax walba la ogol marka saameyntu waxa weeyaan qadiyada Falastiin waa hay'ad qadiyad ay barro jeedo waa qadiyada asaasiga ah ee naga wada dhaxaysa ee u dhaxadka ah al-qadiyatu al-markaziyya the central course bi kutil maamta barro qadiyada yani baraha ah u dhaxadka waa yani arinta carab oo dhan taas waxa ka badan meesha waa laga talaabay nin waliba yani wixii islahaa dambay ku yihiin baa la baartay maraya babaadiyo hiilkii la isku lahaa iyo wixii oo dhammi meeshii waa ka maaragtay baxayaan laakiin dee waxa ay dhali doonto yaa baynaan garanayn ama aan imika muuqan kulliise waa yacni dhuxul dambe suwanti uu sheegay Sir Cali Shukri Allah yarxamu ama diga hoos ka nool waxay dhali doonto iyo waxa ka iman doona iyo shucuubta carabtu weligeed sidaa yacni cagta weyne buu saaraan doonaa mise way iska rogi doonaan mise siday iman doontaa waa gacanu ku jirta qodobkeenii falanqaynta ayaa intaas ku eeg oo maanta marti noogu ahaa sheekh dalmar taariikhyahan wada garanaysaan anigoo cali fahada ayaa idinla socodsiinayay kulanti dambe.